لله الحمد لله waxaan aad u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiintii golaha xukuumadda ee nagaga soo horjeegtay magaalada Boosaaso sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa taliyaha booliska iyo saraakiisha booliska ee nagala fadhida kulankan dhaqanka inta nagala joogta fahal saxaafadda waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan joognaa magaalada Boosaaso xaruntii degmada Boosaaso waxaanu ku nimi wafdigii ballaarnaa ee kasoo kacday magaalada Garowe si nabadgelyada baan kusoo kacday magaalada Boosaaso dadka oo kalena nagala soo dhowey ama shacabka aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan u nimi howlo badan ilaahay magaalada Boosaaso ka qabanno qorsheheeda iyo nidaamkeeda waxaan la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta iyagana naga soo xiriirtay iyagana aanu ugu nimin magaalada Boosa aanu ugu nimin waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkii waqtiga ugu nastaha badan in aanu dardar gelin doonno hawshii horey uga socotay magaalada Boosaaso ee ahaynta amniga inaanu annaguna qayb ka noqon doono aanu kala qayb qaadan doono mas-uuliyiinta naga horreeyey ee hawshaa ku hawlanaa shacabka magaalada Boosaaso ku dhaqan waxaanu ka codsanaynaa in ay amniga si buuxda ula shaqeeyaan haddii ay boqolkiiba konton la shaqeyn jireen maanta waxaanu ka rabnaa boqolkiiba kumar inay la shaqeeyaan saxaadoodiiyo dantoodi baa ku jira amniguba kortan ma garo haddaynaan amni helinba horumar iyo wanaag kale oo aynu isweydiinaynaa ma jiro xukuumadda waxaa ka go-an in hogaanka u yaala madaxweyne saciid cabdulaahi deni amniga in uu noqdo mudnaanta koowaad iyo talabaad iyo saddexaad dhammaanta iyada wasiirada golaha xukuumadda xilkii la doono iyo magacii la doono ha la lahaaday waxaanu doonsanay oo go-aan naga ah dhammaanta iyada inaanu amniga ka shaqeyno aniga ka wasiir amni ahaan afta waxay fursad aad u wanaagsan dhammaan inay asxaabtaydii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dhammaanta iyanaanu ku fooganahay oo aan ka wada shaqeynay amniga waxaanu rajaynaynaa ilaahay idankii cid walba oo ay kusayso hawshaa iyada ah in ay dowrkeeda ay qaadato in ay kasoo dhalaari doonaan waajibaadkooda waxaan rajaynaynaa inta aan magaalada Boosaaso aan ku sugannahay inaan u kuurgalo xaaladda magaalada Boosaaso ay ku jirto amniga ka jira daldaloolo amni hadday jiraan xubnaha haduu socday hadday dibaada kala jiraan habdhaqanka shacabka caqabadaha ka jira dhammaan ilaahay idinkii waxay noqon doonaan ina aan wax badan iska weydiino una kuugalo waxaa iyadana muhiimsa waxaanu hordhac u nahay haduu ilaahay ku iman doono madaxweynaha dowladda puntland saciid cabdulaahi deni waxaan rajaynaynaa isaguna insha allah inuu soo gaari doono magaalada Boosaaso inuu ku iman doono waxaan hadalkayga ku urursanayaa hawl badan baa noo taalla safar dheer baan ka soo galnay dina muddaa taagnay deni oo ku hawlanay inay soo dhaweyntii waqtigan insha allah haduu ilaahay ku aynu ku degeli doonaa qorsheheena hawleed iyo ballanaheena inta martida nagu ah iyo bahda meydiyaha waxaan leenahay wa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.